kusoo dhawaada warka duhurnimo calantida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe share gambeelka furudaawo wararkii ugu dambeeyey waa duhurnimo talaada ah khudbad xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog wararkii ugu dambeeyey magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub iyo shakhsiyaad dhowr ahay oo lasoo kala xulay madaxweyne farmaajo oo waqtigiisii ugu dambeeyey soo kala xulanaya ra-iisul wasaaraha cusub islamarkaasina keliyaha uu sugayo ku dhawaaqistiisa madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo ayaa laga yaabaa in saacadaha soo socdo si rasmi ah u magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee bedeli doona ra-iisul wasaarihii lama filaanka ku baxay ee xasan cali kheyr islamarkaasina horaantii sanadihii lasoo dhaafay la dhihi jiray xididda waaweyn ayuu ku leeyahay baarlamaanka federaalk soomaaliya laakiin waxa uu noqday ra-iisul wasaarihii ugu fududay ee daqiiqada gudahooda xilka looga tuuro sida aan wararka ku helayno madaxweyne farmaajo ayaa soo gabagabeeyey inta badan wadatashiyada uu la sameynayay la taliyaashiisa gaarka ah oo ku aadanaa shaqsiga ku habboon ee xilligani loo magacaabi karo xilka ra-iisul wasaaraha soomaaliya islamarkaasina xukuumadda ay wakhti yar u harsan tahay madaxweynaha iyo xubnaha ku dhowdhow ayaa xog wareysi la yeeshay shakhsiyaad dhowr ahay oo doonaya inay qabtaan xilka ra-iisul wasaaraha cusub ee soomaaliya iyo kuwa iyagu ay la jeclaadeen waafilla soomaaliya ama madaxtooyada soomaaliya islamarkaasina wareysiyadii ugu dambeeyey soo gabagabeeyey wararka aan helayno ayaa sheegaya in madaxweynaha iyo kooxda ku gadaaman ay kala shaandheyn ku sameeyeen musharaxiin badan oo isku soo taagay qabashada xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya waxaana isku soo haray shakhsiyaad kooban oo midkood la filayo in madaxtooyada soo xulato si uu u noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee soomaaliya ee hogaamin doona muddo xileedka dowladda u harsan iyo haddii ay hirgasho damaca filla soomaaliya ee muddo gororsiga ahi musharaxiinta usoo istaagay qabashada xilka ra-iisul wasaaraha soomaaliya ayaa la sheegay in lagu xiray shuruudo badan oo qaarkood diideen halka kuwo kalena ay ogolaadeen shuruuddaasi islamarkaasina ilaa iminka lama magacaabin ragga kasoo horjeestay shuruudaha la hordhigay shuruudaha ayaana waxaa la sheegay in ay ka mid ahaayeen in qofka qabanaya xilka ra-iisul wasaaraha uusan soo gelin damaca qabashada xilka madaxweynaha in uu raalli ka yahay muddo kororsiga iyo inuu qayb ka noqdo xisbiga nabad iyo nolol ee madaxweyne farmaajo waxaa weli adag in farta lagu fiiqo qofka uu ugu dambeyn madaxweyne farmaajo uu xulan doono qabashada xilka ra-iisul wasaaraha soomaaliya waxaana aad loo hadal hayaa shakhsiyaad caan ahay oo dowladda horay uga tirsanaa in midkood xilkani loo magacaabo islamarkaasina saacadaha soo socda la filayo fadlan calansida media la joog dhinaca kale diyaarad ay leeyihiin ciidamada dalka kenya oo dhoobley ku buburtay iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya wararka laga helaya gobolka jubbada hoose ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay diyaarad nooca militariga ah ay leedahay ciidamada dalkaasi kenya ama leeyihiin ee qaybta ka ay howlgallada amisom ee ka socda soomaaliya ay ku buburtay garoonka diyaaradaha ee degmada dhoobley ee gobolka jubbada hoose diyaaraddani oo sahay u siday ciidamada kenya ee ku sugan degmadaasi ayaa la sheegayaa inay shil gashay xilli ay doonaysay inay caga dhigato garoonka diyaaradaha ee dhoobley ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay shilkaasi iyadoona ay ku dhaawacmeen ilaa saddex kale oo dhammaan ahaa howlwadeennada la socday diyaaraddaasi burburtay khasaaraha ayaa lagu soo warramaya inuu yareeyey dadka la socday diyaaradda oo aad u koobnaa sidoo kale waxaa lagu guulaystay in la damiyo dab qabsaday diyaaradda oo lasoo wariyey inay dhacday xilligii ay burburaysay islamarkaasina gebi ahaanba la damiyey ilaa iyo hadda lama oga sababta rasmiga ah ee ka dhashay shirilkaasi diyaaradeed weli ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada kenya iyo kuwa soomaaliya ee ku sugan dhoobley shilka diyaaradeed ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay kusoo badanaya gudaha soomaaliya waxaana ay ahayd dhowaan markii diyaarad u socotay ciidamada jabuuti ay ku dhacday garoonka diyaaradaha magaalada beledweyne ee ugaas khaliif islamarkaasina gebi ahaanba halkaasi ku burburtay laakiin dadkii saarnaay ay ka badbaadeen dhinaca kale wasiirka maaliyadda wasiir beyle oo shuruud ku xiray bixinta lacagta gurmadka afgooye ee biyaha harqiyeen wasiirka maaliyadda xukuumadda soomaaliya cabdiraxmaan ducaale beyle ayaa shuruud ku xiray bixinta lacagtii loogu talagalay shacabka ku dhibaataysan degmada afgooye ee gobolka shabeellada hoose lacagtani oo dhan nus milyan ayaa waxa uu sheegay wasiir beyle in aysan bixin doonin haddii aan la helin hanaan cad oo looga hortagi karo in lacagtaasi la musuq maasuqin waxa uu sheegay in loo baahan yahay guddiyo ka shaqeeya arrimaha gargaarka degmada afgooye iyo maamulka koonfur galbeed in lagu wareejiyo lacagtaasi xildhibaan khadiije maxamed diiriye oo ka tirsaneed golaha shacabka ayaa ku eedeysay wasiir beyle in uu ku fashilmay bixinta lacagta gargaarka degmada afgooye islamarkaasina dadka deegaanka xilligii ay u baahnaayeen aan la gaarsiinin waxa ay sidoo kale sheegtay wasiir khadiije in nasiib darro ay tahay in dowladda dhexe weli aysan fulin ballanqaadkii shacabka degmada afgooye
lacagtani oo dhan nus milyan ayaa 20 beri ka hor waxaa ballan qaaday ra-iisul wasaarihii hore xilka laga qaaday xasan cali qeyre isla markaasna ilaa iminka wasiirka ayaa ku dhegan dadkiina dhibaato xooggan ayaa ku hayso deegaanadii biyaha ee kusoo fateen isla markaasna qaarkoodba ayaa waxaa la leeyahay ilmo yar ayaa waxaa la yiri xaas ayaa cunay si kastaba ha ahaatee xaalad bini'aadinimo aad u cakiran ayaa ka jirta afgooye wasiir baylena waxa uu leeyahay cid lagu aaminayo ma jirto maadaama musuqmaasuq xooggan halkaasi uu ka jiro wasiirkii amniga ee saaxiibka lahaa ra-iisul wasaare xasan cali qeyre islamarkaasina la dhacay ayaa digniin culus u diray madaxweyne farmaajo islamarkaasina sheegay in hal maalin uusan ku darsan doonin xilka markii uu ka dhammaado madaxweyne farmaajo hase ahaatee shirka mudulood ayuu waxa ugu diray digniin aad u culus wasiirkii amniga gudaha ee federaalka soomaaliya wasiirkii amniga xukuumadda dhacday ee maxamed abuukar islow ducaale oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka soomaaliya oo hadal jeedintii laga siiyey shirkii wadatashiga beelweynta mudulood ayaa soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka dalka isla markaasina si xun u canaantay xildhibaanada saaxiibadiisahi wasiir ducaale wuxuu xukuumadda madaxweyne farmaajo u sheegay inay raacaan waddadii ay qaadeen madaxdii ka horreysay isla markaasina uu doorashada ku qabto xilligii loogu talagalay uu marnaba uu ku darsanin sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyey in loo baahan yahay doorashada inay waqtigeeda ku dhacdo lana yeeli doonin in hal maalin lagu darsado ayuu yidhi doorashada waa inay waqtigeeda ku dhacdaa maalin laguma darsan karo madaxweyne sheikh shariif sheikh axmed waqtigeedii ayuu ku qabtay sidoo kale xasan sheikh maxamuud waqtigiisii ayuu ku qabtay madaxweyne farmaajona waa inuu raacaa waddadii madaxdii ka horreysay ayuu yidhi wasiir ducaale aad u xanaaqsan isla markaasina ilaa iminka ka xanaaqsan waddadii la marsiiyey saaxiibkiisii ra-iisul wasaare xasan cali qeyre wasiir ducaale ayaa weerar toos ahi ku qaaday xildhibaano kondan gaaraya oo habeen hore ku shiray magaalada muqdisho iskuna raacay inay ka shaqayn doonaan qabsoomidda doorasho qof iyo cod ahi oo dalka ka dhacdo wuxuuna yidhi xildhibaanadii xala shiray hurdada ha ka kacaan riyada jiifka ahi ayay ku qurux badan tahay ayuu yidhi islamarkaasina waxaad meelaha ku dhodhoobaysaan cid yeelayso ma jirto wasiir ducaale waxaa lagu xasuustaa inuu ka hor yimid qaabkii ay golaha shacabka kalsoonida ugu noqdeen xukuumaddii uu ka tirsanaa wuxuuna ka mid yahay shakhsiyaadka ugu dhow ra-iisul wasaarihii la riday ee xasan cali qeyre isla markaasina saaxiib dhow ay ahaayeen wasiirka amniga soomaaliya maxamed abuukar islow ducaale ayaa marna kasoo muuqan shirkii golaha wasiirada soomaaliya tan iyo markii kalsoonida lagala noqday ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali qeyre sida ay ogaatay calansida media isla markaasina wararkayna hore aan ku dabinay warar lagu kalsoon yahay oo aan ka helayno ilo kala duwan ayaa sheegaya in wasiirka amniga uu ka maqnaa labadii shir ee qabsoomay kadib riditaankii ra-iisul wasaarihii hore ee dalka waa wasiirka keliya ee shirka diiday marka laga reebo wasiiro farsamooyin iyo howlo kale dibadda ugu maqan isla markaasina aan kasoo qaybgelin si kastaba ha ahaatee wasiirka amniga gudaha federaalka soomaaliya oo dhiig isku yeelay isla markaasina sheegay farmaajo hal biri kuma darsan kartid haddii aad ku darsatid dalka wixii ku dhaca adiga ayaa ka mas-uul ahay isla digniinihii ayaan ku jurnaahay sheikh shariif sheikh axmed waxaa sugaynaa keliya inta uu waqtiga farmaajo ka dhammaanayo kadib maxaa dhici doona madaxweynihii hore soomaaliya sheikh shariif sheikh axmed oo ka hadlaya shirka wadatashiga beelweynta mudulood ayaa soo hadal qaaday waxyaabo badan oo ay ka mid ahaayeen sida ay beesha ula falgashay dowladnimada nabadda diinta iyo dhammaan qaybaha muhiimka u ah bulshada soomaaliyeed shariif sheikh axmed ayaa ugu horreyntii ugu baaqay beesha mudulood inay ka garowdo tabashooyinka ay beelaha kale ay ka qabaan wuxuu soo jeediyey in lala fariisto beelaha isku arka in laga xoog iyo tiro badan yahay wuxuuna si gaar ahi iimaanka beesha ugu raacay tallaabada lagula fariisanayo beelweynta banaadiriga ah ee ku sugan magaalada muqdisho isagoo ka hadlaya sida ay beesha ula falgashay dowladnimada wuxuu yidhi mudulood xooggooda ugu badan waxay ku bixiyeen dowladda dhexe ciidamada ugu badan kuwa xoogga waa mudulood ma ahan in lagu dhibaateeyo qabiilkooda dartood ciidan ku soo shaqeeyey xaalad adag ayaa ka mid ahi dhanka kale shariif sheikh axmed wuxuu si gaar ah ugu hadlay taageeradii ay la garab istaageen farmaajo markuu guusha gaaray wuxuuna tilmaamay inaysan jirin cid isaga iyo madaxweyne xasan ku qasabtay inay garab istaagaan balse ay keliya sugayaan inuu waqtigiisa dhammaado shalay markuu madaxweyne farmaajo guulaystay aniga iyo xasan sheikh maxamuud garbahan ka istaagnay cid inoo sheegtay ma jirto ee annaga go'aansanay haddana madaxweyne farmaajo waqtigii ayuu leeyahay waqtigiisa ha dhammaado ugu dambayntii madaxweynihii hore ee soomaaliya shariif sheikh axmed ayaa khudbaddiisii ku sheegay in madaxweyne farmaajo uusan qaban karin doorasho qof iyo cod ahi xitaa haddii fursad la siiyo muddo 20 sano ahi ayuu yidhi
haddii aan isku raacno in madaxweyne farmaajo kursiga loo daayo waxba kama qabo, laakiin waxaan hubaa doorasho qof iyo cod ahay inuusan ku qaban karin xitaa haddii 20 sano la siiyo, ayuu kusoo gabagabeeyey Shariif Sheikh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka.